أنا هو جيت كي قرعة هاي صور نوعه يلي كرت أجن هاي أيها هي رسول كذب يسوع حسوسيه حسوس تنقل كسوجينا هذي في كرت أجن هاي والقضية خير لها الله يو وأنا لا هي إنك جيت وابا قلت لها توسينا وأكن أدعي شيء إن دت خد أيو إيمان شري أنا وقعد كسوق بني شرتي وحتى صور إن قطعي ده قضية شيء كي بجد وتولدنا هو أنت الله لا إن أنا هاي بدور ما شمري بهالكن إني يا الله مقرنسه بس يبونك دي هتن واك سوا كبد بدر عيد وحميين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري وهذا دا وضع يعني الملك ساتكو سوغانتهين ومرك لي برنامج كولان كورفينتا برنامج كاوحا مرتكو عبد الرزاق أحمد علي وحوان كويا هاي قنبا يره عبد الرزاق وحوها كورنيل كتر سنة عيد مضي هوري صوماليا السلام عليكم أنا وحو كمي ده هاتتكي وقوه ريي اس ان ام وطلابة السلام عليكم أنا وحوا ها إمتيان وطلابين دكتي كتر سنة أساسي ودين كودي سكو سونا وحن كور صندونا وحن شرتين لعذر لعذر يكون يسجل بقول يسدي دي ستين كي بشي جولاي سدي دي دي بعد هذا وحن كشي كي إن الله يقانو فارح راجي واسوجي فارح وحو شاجي inu dagaalkii SNM ay ku soo gashay magaalada Burco 17kii May 1978kii NCD-kii in magaalada Burco uu ku sugnaa isla markaana uu kamid ahaa dadkii la qabtay markii dambana 22 nin uu kamid yahay ay lagu sii daayay ogolaansho ayuu warqad ay u qoreen Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadda nool iyo Maxamed Cali oo sugnaa kamid ahaa ragii hoggaamin jiray ciidamada SNM oo hadda mootan Ilaahay ha u naxariisto waxa dhacday faarax wuxuu sheegay in laga soo celiyay meesha loo yaqaan Maayare oo halkaas qoladii joogtay madaxdii jabhadiin ay inin halka joogin u diiday inay talaaban dadna dib loo soo celiyay ninkaas oo liba isku dayay inuu iyaga luf dhibaato u geysto hase yeeshee dadkii deegaanka ay duwideen waxa uu sheegay in markay ka soo noqdeen ay u dhow yihiin meel loo yaqaan jaamacadka caynaashe in halkaas uu kaga horyimi gudoomiyihii maxkamadda SNM Allahu naxariiso u dhintay ilaa oran jiray Cabdixakiin Sumuni Cabdixakiin markaa uu go'aan gaaray nimankaas in la laayo isagoo faarax sheegay inuu ku sababeeyay inay yihiin saraakiil ama dad ka tirsanaa laakiin doonayay inay baxaan marka arintaasi sidee u dhacdayba فارح راجع واسوجي ونك كلية كبد بعدي كوبي لباتن كانين لباتن كانين هالكاس أيا جوان كا أيو أيو أيا إن أيا لجود دلي إن وحنا دلي إن أمر كيس إنك هالورين ترى عبد الحكيم سومني أمر كيس ده أمر كوفولي صدو شاغي إن وحنا نبنا يصوف فسحين مسؤولين السينما مركا جوان لودني مو هاي نصدا مركا هالكا كعد مركا واحد فرحات يا هو عبد وحكشي كي فارح in halkaas isagu dhaawac ahaan looga tagay oo tiisa aanay noqon markii dambana inuu badbaadiyay oo Ilaahay u soo diray nin isagu ku sheegay Cabdirsaaq marka waxa loo sheegay Cabdirsaaq inuu ku dhintay dagaal oo weyn ka dhacay oo marka aanu soo noqon arintaasina naxdin weyn ay ku beertay marka waxa ay suurta gashay oo farxad noqotay inaan Cabdirsaaq soo helo een Cabdirsaaqiin oo nool yahay oo aanu dhiman oo imka hadda uu khadka telefoonka ku jiro marka waxaan jecelay inaan soo dhaweeyo Cabdirsaaq Axmed Cali wuxuu caan ku yahay gamba yare wuxuu ahaa korneel ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii hoggaaminayay ciidamada ururkii SNM marka soo dhawow Cabdirsaaq waan dhawahay Cabdi Shakuur waan dhawahay waxaan jecelahay imika inaynu galno dhacdadii uu ka sheekeeyay faarax raage waasuge oo markuu arintaa ka hadlay runtii si aad iyo aad u qiiro leh uga hadlay dhacdada wuxuu sheegay isagu dabcan inuu ahaa sidan horeba u soo sheegnay iyagoo sitay fasax ay soo siiyeen madax ka tirsan SNM in haddana in madax haddana nin kale oo madaxuna uu amarkii diiday dadkaasina ay sidaa ku dhinteen oo saa lagu laayay marka dhacdadaas sideed ku ogaatay adigu marka hore
هذا صوت مركز نو صوت بلا وضوء مرة أنا دي صوب بلعبه أنا قاعد بعيد جدي أيضا كيس محمد كرة ضايع إسبان أو شو ده عن قاب ساين مركز نوحة ورد يوسف قاري لني يعني من بال الله يهوي صونا هالسنة الأولى يتبع على عين نفسي وأنا صوب بحي مركز أنا بقول أيضا كيجي وطن ونتيجة اللي أنا وطن فرن كاس وحكيت شرينا صوب يا نص صوبه marka koryood baan soo maray toos baan shanaxad aan sabuuni inta dhexdeeda wax dareen ma arkin shanaxadkii markaan imid ayaa meesha dad soo qaxay baa deggan waa tuulo weeye ballaguna waa biyeysan yahay tuuladii markaan imid dadkii baan yaa igu soo ururay ciidankii meel baan halkaas jooga oo dabeen odayaal baan la soo baxay bal dhacday anka korunada ankaas halkaas waa laymi lahdeen nin dhaawacan halkan yaalla halkaas mar dhinteen haa waaye ninka ii geeyay ninka ii keenay waanu imi geed quraca hoostiisago yaallo dhib badan ay ka muuqato ninkaas dhib aad u fara badan ay ka muuqato hase yeeshee dhaawac halisi aanu kaga oolin madaxa kaga oolin feeraha kaga oolin miskaha kaga oolin dhaawac laakiin aad iyo aad uga muuqato dhibta iyo diifta intaasoo addee lagu kordilay isagiina maxaa ku dhaawacan waxay u horeysayeen weydii waxaan idhi qoryaa tahay baan ku yidhi qolo ma tahay ikan salaamay in hawiyaan ay yiri yaad ka tahay xawaadle labadaas kelmadood un baan huu ninka addaan ogaaday in faarax maxaan ku raada ayay kaaga wasugu la yidhaahdo nin hawiya oo xawaadla ah ayuu ahaa oo dhaawacan dabeedna odayaashii baan u yeedhay aad iyo aad baan arrinka uga xumaaday dhacdada dhacdayan aad uga xumaaday ninkan maxaan ku dhahday ilaahay uu badbaadiyey nasiibkiisa dhinac waan kaka farxay inuu dee maxaan ku dhahday aanu dhaawac weyn aanu qaban isagu odayaasha baan u yeedhay sidii isagu kii sheekay baan ayaan dee nagula hadlay ninkaas waa la qaadayaa tuulada ka fogeeya halkaa geed uga waaba waxyaalaha aan ku yidhi waxaa kamid ah odayaashii isagu aan sheekadiisa aan ka maqlin cid ilaahay abuurtay oo ninka soo tusa karta oo dambe ma jirto lacag baan dhiibay raashin u siiya caana u siiya duwo u siiya adhiga uu sheekada farax ku mariyay lacagtaasa laga soo iibiyey ninkaas anu halkaa ii joogaa warqad baan qoray lama taaban karo ha la ilaaliyo odayaasha baan la ballamay warkaa isagu uu sheegay ayaa sidaas ayaan aan u sameeyey sidaasu maxaan ku lahay markaa ninkii aan ku talagashanaa in aan dee usoo noqdo oo markuu ladnaado dhaawaciisu dhaawac sida halis ama ahayn ee markuu ladnaado yara baanto in aan marmar ka mid a dintan soo-aan qaado maanyari aagii markaan soonihi dee aan geeyo baabuurta bramasade baxaysa gorgori aadison baa la saari lahaa kal horeba saasoo kale ayaan u farsameeyey markaa sidaasaa ku talagalkayga uu ahaa dhacdadaasuna dhacdo aad iyo aad murugo culi ayay ahayd dhacdo shaambad madow halkankii sm ku dhufatay bay ahayd dhacdo shaambad madow qaran reer ahaan heber yunis ku dhufatay bay ahayd aad iyo aad wax looga xumaada ayay ahayd waxa ayad waxa kasoo horjeeday mabaadidii iyo halkankii sm ay u dagaalamaysay iyo ujeedadeedii innaga u dagaalamaynay in layna laayay in layna xasuuqay xaq darro sharci darro kibir dhac kursi dirin aan loo aaba yeelin ayaan ka dagaalannay marna ma aan filaynin in inin mas-uulaha s m ahi inuu sidaas samayn karo aad iyo aad baa arrinkaas iyo ii taabtay ta kale nimanku waxay ahaayeen niman shacab ah oo ganacsato ah oo bur-ad degan bay ahaayeen horgeysa ayuu faarax isagu isagu sheegay hergeysa tabareer waxay ahaayen la wada garanaayo habeen hoos ganacsa dhan wada garanayso habeen hoostu waad garanaysaa iyo dereer burxada magaalo ganacsi bay ahayd oo xoolo mudug ilaa iyo hiiraan meel aanay ragga maxaan ku dhahay adiyaha adeelayaasha ah ee habar yunus ama habar jaaro aanay u joogin wakiil lama jiraan gurlogana laga buuxay maxaan ku dhahay dhulka maxaan ku dhahay mudugtii hore loo bixiyey dee galmudug loo bixiyey ayaa laga buuxay dadkaasuna dadka xoolaha ka ganacsanaya ahay nin ruuxu ka ganacsanay ka ganacsanay lakin xoolahay u badnaay raggaas bay ahaayeen aagga habar yunus deganaa ee sheegaya inay dhinaci habar yunusta iyo dhaladooda ay deganaayeen bay ahaayeen faarax ninka uu sheegay wareysanaya brid brid waa la garanaya nin de mujahid oo snm ayuu ahaa dagaalkii burcaan ku dhintay
madaxda yasamin ayaa soo deysay burcana may joogeen hogaanadana kuma jiraan diidiin ku dagaalamay hogaanada lagu leen lahaa dadka badbaadinaya ee ciddii istiraahda badda oo dhumaya dadka sheegay dadka deegaanka ay ahaayeen war war aan kar war war fiq saxaab war war fiq ganacsatada ay lahaayeen sidaas madaxda yasamin ay ku soo deysay iyaga naftoodii iyo hantidoodii iyo gaadiidkoodii inta lasoo saaray weli wixii la soo saaray waxa ceeb ah halkaa laga bilaabo maxaa qoraday iskuulka jarmalka oo aakhir mar yunis wey wadada ay mareen ilaa gorgor wax barnoos etoobiya bartankeed oo aakhir mar yunis wey barnoos oo dhan bay ay magan waxaayeen labada nin ee arrinkaa kusoo wadan waxay ahaayeen ninka magaciisa aanu sheegin oo kale nin faqasha ayuun buddo ahaa waa ninka ula hangashay wax buu ahaa waa ninka kasoo celiyey meesha layada maayare kasoo celiyey iyo kan kale ah keligii iska socday isaga oo maxaan ku dhahday deeaan cidna waxba deebaadeeg basta sahalka dadkaas marka arrinkaasu sidaas raggaas ninkaas uu ku leeyay aakhirana dee way u taallaa cid kasta wax adrasaa samaysay ninkan badbaadayna dad badan baa wax lasoo qabtay ilaahay baa badbaadiyay anuguse waxaan ku talagalay anaga iyo odayaashii aan ku bilaamayba oo waajibkoodii kasoo baxay sidii uu ka sheekeeyey ayay saas meesha ninkan jooga 10 wanaagsan baa joogay kuwaas bakaas maayara kasoo celiyay halkaasoo rabay in dhibaato lagu jiro deegaankii baa diiday maayara diiday maxaan ku dhahday kan yareena de meel cid buu ka helay iyo meel dad joogo kama helin meel dad joogo kama helin meel cid buu ka helay markii ninka dhaawaca la karayna isagoo ka sheekeynaya cid waliba ay ugu adeegaysay markaa aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay ilaahay mahadii 60 sannadood kadib in aan ogaado ninkii maxaan ku rahay hawsha aan u galay ee inuu badbaado aan ilaahay la kaashaday inuu ilaahay dhaqalay oo ninkii badbaaday oo nool yahay 60 sano kadib inuu isna ogaado inaan noolahay oo isagoo halkii lagu soo yiri dagaalkii uu ka dhacay ayaa mahadal cabdisabaq ku dhintay mahadal ali anigu waa kuusajibna allahuma raxiis baa ku dhintay inuu isna ogaado inaan noolahay maalmahan usbuucan un bahayd markii halkan lasoo dhigay ee soo la wada dhigay maxaan ku dhahay social media lasoo dhigay maxaan ku dhahay arrinka aan ogaaday inuu nool yahay isna markaas u ogaaday oo sheegay inaan noolahay weli maanaan wada hadlin arrin aad iyo aad aan ugu farxa weeye oo waxa aan ka xumahayna waa wixii hore ee dhacay baan ka xumahay cid wal waxay geysatay de ilaahay unbaa un maxaan ku dhahay kala xisaabtamaya ilaahay kala xisaabtamaya waa se ka xumahay waxaa dhacay berigan aad iyo aad baan xumahay waa hagaag faarax raage waa suge wuxuu u waramay ha noolaato oo u gacanta ku hayo ayaanle ayaa wareystay sidaa uu cabdirasaaq u sheegay faarax laftiis waxbaan dhacdada wixii uga sheekeeyey in la ogaado dhib dhacday islamarkaana wax laga bartay cid kasoo dhib u geysatayna wuu caafiyey hase yeeshee khaalad weyn oo dhacay oo ka dhex dhacay uun SNM dhexdeeda oo niman dee SNM ee fasaxday laakiin nin uu go-aan ka qaatay sida cabdirasaaqna caddeeyey cabdirasaaqow idinku arrintii wey dabcan waada sheegtay dabcan inay ku taabatay oo sida adigu waad uga sheekaysay inaad meesha ugu tagtay ninkii aad hawsha u qabatay laakiin saameyn waxaad kaloo tilmaantay inay idinku noqotay boog xun oo shaambado idinku dhacday ninkii cabdixakiin sumuni isagana ilaahay ahaa u naxariista uu dhintay ee hawsha a fuliyey ee maxkamadda SNM buu ku magacaawnaa maxaadi tallaabo maxaa tallaaboaad qaadeen markaa mise xilli dagaaloon bay ahayd laisma helaynin wallahi xilli dagaal bay ahayd cidis haleeshay ma jirto isaguna dagaalka xagga iyo buuraha iyo dhinacaasu maxaan kula kaga jiray annaguna xaggan iyo bura iyo dhulkan aanu kaga jiray cidis haleeshay ma jirto waxaase jira dee soomaalidu waa iska wada warhaysaa khalad kaa dhacay iyada naftarkeeda rag badan baa loo leeyay habar yuunisa waxaa marta inaan joogo lagu laayay waa dadkii halkan kasoo qaxayay ee xagga waqooyi soo aadaya la laayay marbaa muuse cabdilla inla sheegan habar yuunista haddii idkaa la waayay habar yuunista waa loo laayay muuse cabdalle aad baa loogu laayay markaa taa naftarkeeduna way jirtay marka si aad gudasho oo kale ah waxaan ku dhahday si magana saayin dee loogu aarguday nibankaa la laayay
وسيلاس ودي طبعا وحميكا ان العلم دبي كسوشي دي ان الصور دي اربو شنو ودي ها كسوشي دي دكا سو ولا لا يبرو سبان لا ولا مصدر بدل بل لا وحس غد ولا بقى عين بدي وقت هي ان ارك سو ارين لو ني هي انو هين كان نفكر كيسونا اينا سمايانا ليس كان سير لو ني ما هي وارن ودي دكي ون دكا سو كسوشي دي ما حن كراي دي غد كمدي اينا سمايسا ان الله تعالى waxaan jecelahay cabdi saaq inaan ku yar maqashiyo faarax raage markii lagu yiri ninkii cabdi saaq uu dhintay magacaago kaliya cabdi saaq buu haya marka bala markii ilaahay saad igu sheegtay maalin cabdi saaq maskaxdiisa kama bixin magaca أمر إلهي إني هو رد وين أكثر وحصد واح ما يابي نكاسو صدو مغاي وحصوص تنخي صدو سنو صدو أولك أمر وحصوص تشمعي العين شو كليه كوري أرد بكليه حاجز لالح بكليه مايير بكليه منو لا يمشي تقرقر بكليه منو لا يمشي تو ووضد أمر لها وكبيع لها وها كما حيوان تنجيه بل عد كي سام كل جسنا يا كبعد نحن نسأل إن شاء الله كويدين دونا إن شاء الله تعالى waad maqashay ninkaas waxa weeyaan waxa lagu yiri ninkii uu dhintay adiguna dabcan de xaalad idin qabsatay bal ka sheekay arinta anigoo geedkii qurac ahaa ee soo dhaawac u yeelay in kor taaganahay ayuu ilaahay rasuulka dib ii soo xasuusiyo xasuustii halkaas uu geeyay haddii tii kor taaganahay oo odayaashii la hadlayo oo aan leeyahay ninka geed u waaba ninka tusina oo kana dayi sheegay in dadku day u iman jireen oo qood ku soo bari jirtay waxa taas oo ay noqotay odayaashii kidgood oo tuulo dhan oo intii aan la hadlayn inaan ahayn badda waxa meesha maraya halkan aan yaalla ma garanaysaa nasiibunaag dee haddana waa kasoo waa ka badbaado cidii waxba miyeen i geytay anigoo taagan jamaacaadka oo geedka qurac oo sare anigu dul taagan ayaa arrinkaas u gaarsiin waa arrin aad iyo aad runtii aad iyo aad ii taabtay waxaanay ku habboonayd nin kasta oo mas-uuliho snmhi inuu sidaas oo kale sameeyo oo uu dareenka mankaas oo kale uu sheegay faarax uu lahaado dagaalku mil buu leeyahay waa la soo dagaalami jiray kulligeed maxaan kule bilmugiida jirta dhaawac lama deli jirin nin la qabta lama deli jirin maxaan kule nin culimo lama deli jirin nin weyn lama deli jirin nin aad dagaalamaysaan ayaaba sidaa loo sameeyaaday fama baaluku maxay tahay nin aydan dagaalamayn oon dagaal dhug kula jirin oo shidaba xabad sangafur mata wax aad xusuus aad uxun bay guleeday arrinkaas xusuus aad uxun guleeday dhacdadaasi waa sida kuwii jasiiro lagu xasuuqay ay xusuus igu reebeen si la maday xaqiiqtama ay ureeb waxa kugan duwayn ma jirin inama yar cabdila socosaboosaakuna mashcarho la soo daayay oo guryahoodii u haystan sinabadiina guryahoodii ku tageen ayay ahay inkaar ba heshay waxba ka heshay meel alla ka heshay marda jooga waxaan kumay dhacday faar wuxuu sheegay in gabal baas u dumay adigana uu halkii walaashkii ku gashaday arrinta dareenkeeda waa sax weeye waxaan aniguba aan ku badbaadinayay islaamnimo soomaalinimo walaalnimo ayay ahayd ninkaasu dareenkaygii uu taabtay maalintaa 20 halkaasa lagu soo dilay keligii baa ka badbaaday ba ayaa la yidhi aad iyo aad ba arrinkaas runki ii taabtay arrinkaas xusuus buu leeyahay runtii waanu isoo xasuusiyey ninkan warkiisii markaan dhegeystay faarax wuxuu dhama dib soo xasuusto dabeedan niyadeydii halkaybay dib u noqotay sida buliga wax maban hadla ayaan waxa uga xumay ilaahay rasuul maa uga xumay waxa wa waxa inagana dee inagu dhacay oo intaas iyo boqolaal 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 inagu dhacay islaafaas oo kala marka inagu baan inaynu dad sicla sidaa ku samayn ahayne boqolaal boqolaal baa inagu dhacay walka nagu dhacay saas oo kala ah kasidan wuxumaa jira mutan uga xumaa gardi iyana anagu xumay
bal waxaad in yar ka sheekaysaa dagaalka loo sheegay waayo faarax wuxuu sheegayaa isagu dee dadku markii agtiisa ku sheekaysanayaan buu wuxuu maqli jiray dagaalkii dhacay waxa hebel baa ku dhintay ninkii cabdirasaaqna wuu ku jiray marka isagu markaasuu liiska gashaday inta cabdirasaaq sidaa ku dhintay uu kuu ducaynaya xitaa moogtahay bal marka dagaalkii baad gashay ilaahay amarkiisa waa ka badbaaday dibmeed ugu soo noqon kari weyday ba halkaa ka yar sheekee soo noqonaa baba dagaalka markaan galay buraanu haddana degan buraanu galay dagaalkii wax dhimay dhibta wixii dhaawacma dhaawacmay maxamed cali buruca ku dhintay buraanu galay dagaalka naga soo socday wuxuu dee socday aan kuma jirin ilaa aanu dee sida aan kuu sheegay aan baabuurtii soo jiidana rar baabuur wax isugu keyno laba kale kusoo jiidna oo qol sareeya dana gorayood baan waxaanu mishilunta ceeg bixilla dagaal baan nagu bilowday waanu kaga gudub baan uga gurana waxaanu tagnay seetan u tagno dagaal baan nagu bilowday waanu ka guranay waxaan tagnay meesha ilaa doono waanu dhafno goryahood baayaanu tagnay waanu kulalkaasan salli ka dhiganay halkaasaan dabana aan dagaalkii aan si fiican uga soo galay laba bilood kadib oo ayaa igu xigtay meesha lagu yidhaahdo jameecada haynashaba iyo aanu dagaal ku galay inta iyagu soo guurinba jamacadii madana aan halkaasaan ku weeraray jamacadna markaa dee meel cid joogta ma ahayn oo bir horaa laga qaxay labada bilood markaa soo wareegna soo dagaalamaynay ayaa dee dadkana ay kasii qaxeen oo balli biyo ku jiraan unbuu ahaa un halkaana sida cashaan ku dagaalamaynay marka waan xasuustay halkaa markuu dagaal ku socday waan xasuustay laakiin sida waxba maan sheegi karayn toli ninkii ma badbaaday toli ma dhintay waan si hubay dadka aan kaga tegay in aan agtooda lagu in ay dil agtooda lagu dilaynay waan hubay taxamar ramadi hadda imaansada soo dhudhubal dee jooga wuu igu soo dhici jiray marar badan laakiin sidee si aad u raadisay ma garanaysay hebel maxaan ku dhahday haa si loo raadiyo ma la garanayo dee haddana weligaa lahay dee maan ogaadeen haddii sagada aanu halkan soo dhigin kilibkan aanu soo dhigin halka mid aanu soo dhigin waxaan waxaysan lahaa ninkaasu bir hoo dhintay meel baan dhahay sa anigana dee isagoo halkaa jooga baa lagu dhintay saddex iyo soddon sanood bu haysta inaan sii mootanahayba aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad marka wa tabcan wareysiga sidoo ku sheegay nimanka odayaasha deegaanka kaga tagtay oo aad uga ammaan sheegtay runtii odaygii aad kaga tagtay odaygii aad kaga tagtay magaciisa miyaad xasuusataa isaguna magaciisa xusan kari waaye odaygii deegaanka may dhacdada kulli da waa xawaadle waan xasuusnaa xawaadle hadda maalintii dhawadi halkan lasoo dhigay aan dhegaysan aan dhegaystay waxaan ku yihi ninkaasu inuu xawaadlaha unbaan garanaya wax kaloo aan garanaya ma jiro garanaya ma jiro waa wax kale dhecisma weydiinayna marka ma waa runtii waa dhacdo saameyn leh adiga maxaa yinenen ma sarkaalkii ugu horreeyey ee s n m ee la kulmay baad ahayd ninkaas oo ma garanaysaayen markaa uu falku ku dhacay falku se imise cishuu kaa horreeyey oo ninkani dhaawac ahaa labadaa haddii aad in yar guud markuu samaysay maalin buu dhacay malaagirin dabayaqa uu dhacay subaxdiina waa nimi waa habeenkiiba gaadhay subaxdiina waa nimi barkadii baan barka yahay watalkawsheeg soo taagay iyadoo siduu ka sheekeeyey dee laga soo qaaday meeshii nimadii ka sheekeeyey faarxe meesha tegay iyo odaygii iyo dee soo qaadeen oo markaa tuurada la keenay yaa nimi markaa isagoo tuurada kaa soo taagay waa kaka sheekeyna deena waxba ka jarjaray anugu maxaan ku raday dhidkii wuxuu ku dhigdhiganay wuxuu dhan marka waradna taaban karo waradii hore dkole kalntwarada qoray marka way fuliyeen dadku way fuliyeen haddii dee ay halka ahaan lahaydna way isku wareejin lahayen dambe ugaradinta ay garanayaan inay reeburhay wakiil ahaaba inama yara baxsagarta war nimankii maxaan kuraaday ganacsada hay wadkii reeburhay ahaa inama ogtay marka waktigooda halkaasa ilahay u qoray jeshooda ay taalay salidkana halkaasa ilahay uu ku salliday arrinkaasa ilahay uu qoranay inuu sidaa u dhaco
cid walbana wixii ay gashay dee way waa la daba qaadaya aakhir ayay kula kulmaysaa kuwii iyaga loo laayeyna maxaa kuwii laayeyna way sugaysaa maxaan ku raaday iyagana cidii dishay waa sidaas weeye wax sugaya weeye وهذه الأعداد أنت عصير كجبح إن طبعا وحن بان كجسو جد بيا أديك طبعا وحى كديري وحها سيدو فارح بو الشيء كحولها وحى يلعب بسقده وتدك وكل وحى كجد ونن كرشلا بوها مقرنا سايو مقرنا سديس وح فهمية أو مركا أديك ترالهن قار كيف كجد بيرمي تدك إن تبد بادي سو حقو كاريني wuxuu igu yimi waxa weeye innaga ayaa noqonay dad aan loo caabo yeelaynin oo wixii la rabo laga yeeli jiray iyo wixii daba laga sugan jiray miiga intay yimaadaan kuwa ciidan ku sheeg intay miiga yimaadaan ayay waxay rabaan dadka ku samayn jireen tuulooyinka intay cagta marayaan wax ku samayn jireen magaalooyinka dadkeeda badda marka innaga waxaynu ahayn dad u dhiban maxaan ku dhahday dictator u dhiban oo nin maxaan ku aan cidna u naxariisanaynin oo maxaan ku raaday wax warbadu ka yeli ku samayn jiray marka oo ah taynu ka dagaalanay marka waxa aniga i taabanaysa wixii anigu aan ka dagaalamay in laygu sameeyo inaan diido inaan ama cid kale ku sameeyo de slmna mabdaeedii aragtida iyo halgankeedu de sidaas ayuu ahaa marka khaladaad way dhacayaan masna wa ka dhacan kama waa kamid qaar kalena ina jiraan waa laga yaabaa meel de dagaal ka soo qalaba uu imanayaa laakiinse waxa weeye ninka sarkaalka ee madaxda ahi in uu ka aragti dheer yahay inanka yar ee dee quriga soo qaatay ee isagu soo howlgeliyey ee dee maxaan ku dhahday ee waanu de isagu ka aragti dheerada waxa dhacday mar kale magaalada ruqsi la yidhaahdo taas adigu xasuusan ruqsi la yidhaahdo markii aan magaalooyinka ka baxnay ee halkaa goraygood aan dib isugu habaynay hal oo meela socotaa وكل كل صعدة ها ayaa ciidan sideedaad lahaan sameyn ana ka madax noqdo waxaan dejinay oo xarun iyo ahayd meesha laga waraabeeyay halkii aan kuwa ka saaray baa xarun iiga noqotay tarsi noqotay ciidamaduna waa ka horreeyaan oo horba ayay jiraan ayaa kormeer baan soo sameeyay duruqsi baan imi duruqsi ayaan imi meelaha aan farashta ka qabsanayna waxoogaa ciidamo ayaa dirla geynayo in xawaasha meesha la socdaan shuunin sarkaal ayaa 3 bilood ee dhowdhowba meesha ku dhuumanayay oo saraakiishii nagula dagaalamaysay maxaan ku hadlay ويين رخصي كم دها بقال دي مركان ستا نو ما انا شايف بايا قول ايش تقولين عبد الرساله نسر كارها وي اي هي بني بنك ربين كنت جلال هلكي هلكن ان كان او اسو عرنو ميل عريشه ايا نمي اول لما ان غرو دقيقه كي او هور فديان او لودو قرن استاي هور فديان بر ما مش كود مين كان سركال كان موريسين او نسر كالو فقشور ايا موريسين تنسين كانت سوقت انا بسوقت انا سوقت بنا فوربح وريع تيبان هو يعني بيوتا تيمر ورصد هاي مغارة محمد حسن هذا واي ورور يستوى كبر غير شيخ الساقر من قبابه كبر عيسى مصر غير شيخ عصمان نورا يوقع هاي مدد بلكن مدد بلكن شوق بمر يد واقع نوانتو مزاسة ها هاي هاي يجب أن يعري يكون كلا هو يعري وعن كل دقيس دوري على وانا منك انت ونسر كالة اللي انت لكن شوقوي saraakiishii aslan la shaqaynaysay weye maxamed xasan baa la yidhahdaa muuqiismaan ol magaciisan haysanay waa saraakiishii la shaqaynaysay weye aslan la shaqaynaysay idinku ma ogidin dadka wuxuu la shaqaynaya wixii kale nin sarkaalaya nin madaxa oo taaban karta ma jirto iyo ay keen karaan meel kasta joogta bawani kinsa gacantan qabsay baabur baan socdo shirka baan saro waan qaatay ba xeradii bala tegey wariya warkii kan hela yoorka xiisan buse ee reer shaas baan uga qabaa dadku ku sii degantahay oo halkaasuu turiska dhumanayo maalkana la soo helayo adigu nafsi markuu muddo ila joogay ayaa waxaan ku fikiray inaan qoladii ciise muuse fiidan koodii inaan u geeyo oo dee xilli halka ay ku hayaan ciise coraagtii aan kuu sheegay maalintii horena aan shitaalka ka qaatay aanu ka baxaynay meeshii seeta ka baxaynay ayaa soo maray oo halkii u socdo oo waa ninkan waa nacaynkaas kaxeeyo halkaa deedina soo joogo muddu la soo joogayo malaa 6 bilood kadib isagoo soo jabhadoobay oo dee la wada garanayo halkana waa meel boon soo mariyay oo dee cidna soo mariyo halkana laga garanayo xaggaa laga garanayo dee jabhadaasanaba ayuu soo maray rasuul cabdirasaaq oo dhulkii baan u socda xamar banaad halkaasan dagaalkaas ka qayb geliya halkii baan dee soo ambabixinado gorgor buu yimi halkaas uga soo baxay xamar baniga nimi markaan xamar nimi muddo kadib 6 iyo 9 kii oon guryaha reer basbaas ku jira halkan xamartan
isaga soconaya iyo gabadhii meherkeedii xaaskeedii. Markaasoo ariga xalaasinayo dee jabhadoobay oo dhaawacmay oo dhutinayo oo lagu yaraatay oo waxaan markaas ahaa walo marka aan doonayay inaan wax kala qabtay wax kala qabtay waxaase ninkaasina ay ugu dambeysay waxay ugu dambeysay xilligii cabdullaahi xilligii shirkii carta kadib cabdiqaasim xilligiisi ayaa isugu kaa dambeysay hadda markaasna mid buu ahaa isna maxamed baan muddo badan wada joogay wani kale iyada barse aan iyada sidaa safar aan ruhay baan oo aan wareegaya ayaa maanyara soo maray marka waa dadkii kale ee dadkii kale ee aad badbaadisay iyagana. Waa halkee marayay? Oo maayo taagan baan soo maray markaas qoli afka isa saar saaray subaxaynta haye haye wixii baan dhex galay waxay marka ay way leeyihiin waxaan lasoo raray wa xoolihii isaaqa lacag baa hoos buuxda waxaasay shubayaan waray waxaa ka baxa ku waxaa ka baxa lama taabanayo mana taaban kartaan hooyadiin bay dablahi beenu shegaysaa baabuurkan burca laga soo diray raggii burca joogay ba hadday lacag tahay iyo hadday raashin tahay hadday naftooda tahay ba soo diray la taaban karta ma jirto halkaasay ka baxayan wallahi ilaah sidii baa dhacday barti bay ka baxay dulbaanta u badnaa nosho markii waxagaasay tagano birtamaa nalagu shagulay nimanka iyadoo leeyahay wixii daroodaa cagtaa la mariyey oo la abaabulayo shicbi dagaal la abaabulayo ayay dhex tageen adhaan waxbaa daarood lama leeyahay waana kanbar daarood doona saas ama soo badan anagoo markaa 1999 hargeysa jooga oo makhaad fadhina ayaa nin baa inta soo kacay ayuu yidhi niman halkan fadhiyo ku shaahay markay saxaa adaa lagaa sheekaysa waxbaa ninkaas cabdirasaaq baa la yidhahdo saasaa beri nagu dhacday oo iyaga waxa u qaatay iyaga leeyaga lama leynin waxaan meesha ayaa la gurinayay ninkaasaa na badbaadiyay marka hadde ninka mas-uulkii cala ayi xal waxa weeye waa inuu cidda ay dee dagaalamayaan xabad ay ka baxaysa inay iska celiya shicib iyo aan kusoo qajaamin iyo dad aan iyagu markaa aan dagaalamaan xabad kadin aan kusoo qajaamin bini-aadamku waxa weeye dadka anagu markaa goosashaba anagu kuwan jirin kugu dagaalamaya soomaali dhan baan rabnay aan qabsanaan xukunne xataa markaa tiraada soomaali tiraada soomaali tiraahdo haddaad yaad xukumaysaa marka haddii aad inaad kii hore aanaad dhaamin aad u muuqato inaad kaala dagaalami sida aanaad dhaamin yaad dee xukumaysaa adigana cidna dee ku yeelmayso cidna ku aqbalimayso marka waa inaad wax sii dhigataa meesha aad ku tala gashaa marka inaad dagaalamaysid in aad dhaantid kaa oo wax ka wanaagsid aad soo wadid oo aanad dulmi iyo edab darro iyo kibir iyo xadgudub aanad cidna ku samaynayn ma fahamtay marka nimankaasna halka uu leeyahay ninki markaasaan xasuusta halka uu farxa leeyahay de ninka de madaxdii waa inuu de aragtidiisu magaraysa waa runtii weeye waa inuu aragti dheer leeyahay ninka de madaxdii waxaana badbaadin karo waxaan iska celin karo marka loo baahan iska celin karo marka maxaan ku rahay kalena wax badbaadin karo oo dad baabuuri karo maxaan ku rahday bini aadam nimanka iyagana aad badbaadisay marka hargeysa kugu agsheeg marka dab waas aragtay nimankii oo waa deedsa ma raadin anugu midna ma raadin waxaas oo dhan midna ma raadin oo mid walba waxba badbaadinayay hor ilaahay soomaalinimo iyo halganka aan ku jiro oo dee dabeecaddiisa caan ka ahayde iyo waxaan ka dagaalamayna inaan samaynayna midna ma raadin waxbaan ujeeday inaad kulanteen iyo in kale may maana kulmin ninkii soo kacay baa ii sheegay dana waan xasuustay meesha baan xasuustay ba nimanka dhulbahante halkii ay had ba xasuustay iyagaad meesha sheegay waxaan kaas maayaray iyo waxaas waan xasuustay iyo waan xasuustay marka cid kale oo maskaxdaada ku jirto saas oo kale adee maadaama xilli dagaal harmo badan oo magarasa culus aad la kulmaysay cid kale mayaad xasan karasa iyadoo saas oo kale adee yana aad u badbaadisay oo de ilaahay sabab kaaga dhigay? wallaahi waas waxaasu munabahad orta intii iyaga ila kulmay intii iyadoo aan wada kulanay laakiin dee in badan oo ka mid a xataa dad maxaabiisa waxaan xasuustaa dee mar ahaa halkaan dagaal ku galay meesha la yihaahdo anaga iyo ciidankagii sideedaad iyo ciidanka koowaad ad ahaa ayaa halkaa ku wada galay maxaabiis baan soo qabanay nin yadoo sarkaale ku jiro mareexaana sarkaale markaas wariyaad tahay markaasu yii nimanka ukululaydeen ukululaydeen isma qarinba koon ukululayn maxay ahayn mareexaan kuwa doondoonsiin baan ahay waan soo gaxay isa waxaa ninkaas taaban inaan ku yidhi waa ninkaas waan rag ogeysi yaan la taabanin adugu dabeedna meel maxaabiista aan ku ruri jirnaba ayaa la geeyey berigii dambe waxaa laga yihi way baxsadeen isaga iyo qaar kale way baxsadeen baa laygu yihi marka cid aanu qabanay oo nool oo la taaban jiray ma jirin meel danin mas-uul uu joogo waxba laguma taabto
هديت دين مش بسول كي دوا شيء بيسو كرنا أيوة ناو علمت دي ليشرين نين محن كرابة ملها كاركود كل خلاص دي ردي دوا سكي شرين برعي ملها بدل الحياة يا بعد عايز سكي شرين لكن سيب قفك كحرام تا قفك مسؤول كي مش هتشوفه هي صدق وعيدم كيس ودي أما أطبع بري أما أو وحوش يا جد وعي قليل كحرام تا مرحبا لما تعبان كان نفس الكيس ان جنالت بينو كلونا هاي ان دعضاداسي يو دعضوينكي دعضادا مركي عاد مقشي ان ده طبعا وي شيكتين وادي شيكتين دي مغنس هذه قلفت هذه دي ادرين كاك انت دب عليسين ان ادو ماشي دول توغا بعد موت هاي دي بلا مركي لها دي ندبو صورتي مركا ان لكن ان حتى ردي مرك هذا غير نقطه وحيابها اللي جبر انا طبعا واضح شكت انت تقول على الله سمعيو هذا انا سومالو دو اد بل دي بدن بعد احمرتي دت كويستيلين هذا انا محي محل هاي هلا قصي برضه وحن لقى برنا يوحي تاعي بني آدم كصومالي ولي يد ويس سودي اللي شفتي بدن كيدونا سدن حد ويهم وحن جرين كل اللي تقول كأنه وحن خصو كري يقدين وستي اللي شري وحوية بالمجيدة وحن لقى يشري شري بالمجيدة شري شري تذكو لما أنا مايو تقال كالصور لعنا نبات باقدم بيسا تقال كوكي كنا لعنا نانيس باقحنا iyo magac baa ka hadhay magac xumar baa ka hadhay magac wanaagsan iyo sharafna baa ka hadhay cidda haddii qabiil tahay haddii qof tahay ku caan baxda inay cidda markaa ama aad ka xoog roonaatay ama aan kula dagaalamayninba maxaa ku laga yaabaa xataa inay kasoo jeeday ciddii marka aad dagaalamaysay laakiin iyagu aan dagaal kula jirin iska bedda cid aan dagaal ma kula jirin bee ayay tahay in la badbaadiyo oo la dhaweeyo والله ما هنقول هذا والله سيو أو ما هنقول هذا مركا أي حالة تقول ما تقول واحد يعني كتير تدري واحد قرن ليه خير أي عن قرن ليه يرى هي جا أو ملك اللي كجرا كتر ماي بس هذا يكون ده واحد يكون ده دجال على دعي سؤالي ده وده دجال على دعي نم ده وها أيها تبعتنا الله قبتي لما دلنا ولا كحي وانا اللي باني وانا اللي بقصي هي اللي بكو جوسي هي اللي بكو ترمي خيرو حد عنا جاي يشيلو حد من بالك لكونو رد أنو نسوق نو يماد نو يماد كنا بك الصومالي وحوية تيار كبير مجيد ولا يهاي وحكارا مجا حمرا وكارا مجا ونكسين شرفنا وكارا ندتكما دي الدجال كستور دعانا من بدون بقدم بيسا ها مركي إن بدل الوش أكسر الوش هصاب ويا الوش دي يا تذكر الله يسكت الوش تلو بيا الوش دي ضغنية حد مركي اللي بدعوه سيحن شرفي جاسمه وأحمد درقة وأحمد نمقة maxaa ku raaday in loo sameeyo arrimaha qaarkood loo galo marka waxa laba waxa leedahay milkay leedahay dagaalku dhul ku leeyahay in magidana waa leeyahay waxa loo baahan yahay in hadda Soomaali wali dagaalka hadda kama dhamaan bil waxa dhigtu iska sii taagan tahay in wixii hore ciidama aanay wax dambe ku darin edwar ciidama wax dambe aanay ku darin dadka laysu aanaynin in iyadu aan dembi gelin aan naftooda loo goynin نين كان قدام بكلام ملك اللي تشوفه أنا لود اللي درتي أحسن ما حنقول هذا يعني وبعدين بيان سوي شيء ثاني يعني سيدي سومالي هو يعني كرتير الأحاضن ما شاء الله دو مركز اللي نبتك اليوم وضياش اللي نبتك اليوم بدك أنت قال لهم يعني حبيت الموضوع إنه وحبال يعني اللي نبتك اليوم كل بدي حد يبدأ على دعوة إنان شرفتي يبرم نجيدة دي وحلو رنشر إنان اللي قلت لي هذه أن عبد الرزاق أحمد علي وعان كو أه كمبيرة مشاهد كمبيرة أن هذه بعض ما حصلت هاي حاجات كنت بيسي هرتا تد بدنو يسكاوي دينا يعني أنا وحن شوغا حمر بان شوغا كوري رير سيد حسين بان كوشيرا إلى سيدات سنوات بهالكاسان كوشيري كهر كوري رير بسواس بان كوشيري صوت ونريد السنادي بدون بيسيب إن يرمو يعني لا بد شراء حقي سيب رأي خصوصا نقدي مو يعني أدو إلى الله بي صدق سنادات ملا عشان سنادات يسكو على بس أما اللي حصل ده وضغطوا أيام وبوي أيام شو أنت كلا أوردن ما حان كل هلا بعد سنة يكبر ده بعد سنة حال كان حمر بان أيام شو بقى
صعب صعب مقدشات وحتى كارها الله يا حمر بدي وحكا قنتها كارها الله يا شان قاني في غير جد حسين بن كتشدا بدي قنتها وحمر هذا سند كده وحان وحان آدي يا وحان بلغينا يا ولالكي فارح محام كوراه لا يرهاجه واسوغي رئيس هاجي عشتي سنوان دقيستي مش قد كنت هاي فرانسيسكو فرنس دقيه دقين هاي فرانسيسكا إنه فرنس فرنسيسك دقين هاي ها وصور قال إلهي أنا والله الله دينو إسخايا تصو هدي واحد كلي أنا دي ويديني نين تسان كسو جيو جيبيني يا كل بنا نكورو جيني يا السلام عليكم ورحمة الله هدي واحد تنبانا دي سيدا سينا وقول أنت هاي آديات بضم هسنت هاي عبد الساق أحمد علي جنبيرة كورنيل جنبيرة مجاهد جنبيرة وحيد لسه عسيني برنامج كاني وحد شكور محمد موسى تاني وكل عن دمبه انت نكون كل متونة برنامج كلو كل عن كغرفين تاه وحنتكون عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.